وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. وحاربنا ما أنت إن نسوق بينه موضوع كصابصا هيسها iyo muusikooyinka iyo dansiga waxyaalahan la ciyaarayo oo moodo maaragtay inuu aad iyo aad u soo batay bulshooyinka ku soo batay hatta bulshadaha muslimka maaragtay ku soo batay taas oo ay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay aakhir zamanka saacada qiyaamo inay dhowdahay waxyaalaha ku tusin waxa ka mid ah inuu soo bato maaragtay heesaha muusikooyinka dansiga iyo qalabkan la socdo ee lagu tumaayo sidii maaragtay diinta ay noo sheegtay waxaa dhacday maanta heesuhu inay maaragtay guri kasta oo muslima inay maaragtay ay qabsadeen guriga ay qabsadeenna inay isweer ka qabteen oo maaragtay inay qabsadaan heesuhu ay khatar u saaran yihiin sababtoo ah guriga aan laga dhageysanin heerar gaararkiisa iyo meel kastaaba laga dhageysanayo waa gurigii dad muslimiin oo heesaha xukunkooda fahamsan iyo khatarta ay leeyihiin garanayeen oo iska diideen iska reebeen telefishinkooda u diideen raadiyaha u diideen kaasna maaragtay heesihii isweer ay ka hayaano khatar buu ku sugan yahay hataa heesuhu maanta marka guriga wuxuu kusoo geli xagga maaragtay telefoonada ku soo geli ninba codkiisa wuxuu saaran hees buu saaran ilaa ay dhacday heesuhu inay masaajidii hateen soo galaan meelihii ilaahay lagu caabuday iyo goobihii ugu fadli badnaayeen heesuhu marka waxay fidmeeyeen dad fara badan oo rag iyo dumar ka mid ah wiilal iyo gabdha dadkaas oo maaragtay iimaankooda uu daciif yahay ama caqligooda uusan bisleen oosan garanaynin uusan gaarsiisaneen heer ay gartaan muxuu yahay hees iyo rabbi intay kala joogaan hees iyo nebi maxamed sal allahu alayhi wasallam intay kala joogaan hees iyo shareecada islaamka islaamnimada intay kala joogaan dad badan aan garanaynin yaa ku fidmooyay waxaan marka u sheegaynaa muslimiinta sida in badan culimada ay ka dhawaajiyeen heestu shay xaraam way haddii qof muslima tahay qof muslim macnihiisu maxaa wey waa ninka ilaahay u hoggaansamay oo ilaahay isku dhiibay wey carabkiisa qalbigiisa iyo xubnihiisaba intaba ilaahay isku dhiibayo aan alla khilaafin wey haddii marka qof waxa la doonaya islaamnimada inay run ka tahay haddii islaamnimada run ka noqon waaso waxaa noqonaysaa qofka wuxuu sheegani iyo wixii gudihiisa ku jiro qalbigiisa iyo ficilkiisa iskhilaafsan yihiin taasna maaragtay waa calaamada munaafiqa macnihiisa saas wey marka waxaan rabaa maaragtay sidii culimada in badan ay ka dhawaajiyeen heestu xaaraam wey allah waa xaramay subxana watacaala waxaana lagu sheegay kitaabka qur-aanka oo nebi maxamed sal ly slam maa sheegay sal ly slam waxaa ka mid ah aayadaha maaragtay ilaahay qor kaga hadlay heestu aayadda maaragtay ku jirto fii suurati luqmaan ee maaragtay aayadda 6 ee 7 aayadda 6 iyo 7 wuxuu leeyahay rabbi wa min annaas dadka waxaa ka mid ah ilaahay baa mahad iskale unuusan dhihin dadkoo dhan mintaas tabciidiya dadku waxaa ka mid ah uu leeyahay rabbi subxaana man yashtari lahwa alxadiid nin iibsani sheeko wax shuqliso oo wax daahiso maxay tahay sheekadaas sheekada wax shuqliso waxay maaragtay culimada kuwooda saxaabada iyo culimada maaragtay salafka badankood ay maaragtay ku fasireen inay heesahayeen cabdullaahi ibnu mascuud radiallahu canhu oo nabigu tafsiirka ka qaatay wuxuu 3 jeer ku dhaartay ilaahay allah xaq lagu caabudo ma jiraan ilaahay mooyeen arintaas iyada lahwa alxadiidka aayadda la sheegay waa qina heesi wey maaragtay cabdullaahi ibnu cabaas aa ka mid ah jaabir ibnu cabdillaahi iyo maaragtay xasanulbasri wakayruhum salafu saalix aayaddaas waxay dhaheen waxay ka hadlaysaa heeso marka wuxuu leeyahay rabbi dadku waxaa ka mid ah qaar iibsadaan sheeko wax shuqliso maaragtay hees marba haddaad doorato waxa soo iibsadaa la mid tahay ama maaragtay telefishinkeeda ama maaragtay cajalkeeda soo iibsatay ama waabad jeclaatay ama waad ka heshaa waa shay aad maaragtay sida waxa loo baahan yahay usoo iibsato oo kale usoo iibsatay muxuu usoo iibsaday liyudilla can sabiilillah inuu dadka ilaahay dadka unu jidka ilaahay ka dhumiyo sababtoo ah alla ka cabsi iyo iimaan iyo diin hal meel wada gelayn liyudilla can sabiilillah inuu dadka uu ka dhumiyo jidka ilaahay biqayri cilmin cilmi la-aan hadduusan aqoon leeyahay muusan ku hormareen asaga iyo ummadaba hees saasuu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala bigayri cilmi wayatakidaha huzuha
aayaadka ilaahay markii loo sheego saan xukunka loo aqriyo inuu ku jeesjeesi maaragtay aayadihii qur-aanka war hees xaaraam wey diinta kuma banaano markii la dhahona uu ku jeesjeesi waytaqidaha huzua ulaaika lahum cadaabu muhiinun ilaahi kuwa falkaas leh ee saa u dhaqmaan heesuhu ka helaan heesuhu maaragtay diin ka dhigtay markii laga waaniyona ku jeesjeesaan wuxuu leeyahay rabbi waxay leeyihiin cadaab dulleeya oo sharafta ka qaado waxaas warbixintan noo sheegayo waa rabbi waa kalaamka ilaahay fabiayi xadiidin bacda allaahi wa aayaati yuuminuun ilay rabbi aayadihii ilaahay warkii ilaahay iyo aayadihiisa kadib warkay rumaynayn warbixintan waxaa ku siinayo waa rabbi fabiayi xadiidin bacdahu yuuminuun qur-aanka kadib warkay rumaynayn hadday qur-aanka rumayn waayeen waman asdaqu min allaahi qiila waman asdaqu min allaahi xadiida war lagu hadlo warkii ilaahay yaa ka run badan orah lagu hadlo orahdii ilaahay yaa ka run badan warbixinta waxaana siinayo waa rabbi subxaana ninka marka saa u dhaqmo wuxuu leeyahay cadaab dulleeya oo sharafta ka qaado waidaa tutla calayhi aayaatuna wallah mustakbira markii aayadihii ilaahay lagu dul akriyo uu jeesan asoo isla weyno iskibrine aayaddu ma gelayso iska kibrine maba ogolaba inuu qaato naseexada iyo aayad wallah mustakbir kaa lam yasmacaha waxaa moodaa inuu aayadaha maqlayna war hees waa xaaraam marka looga degi war xumaanta kaar waxaad moodaa inuu maqlayna kaana fii udunayhi waqra waxaa moodaa inuu dhegihiisa ay jigan yihiin oo culays ku jiro dhagoolo yahay fabashirhum bicadaabin aliim min rabbi ninka noocaas ee dadka noocaase waxaad ugu bishaareysaa cadaab la hawiya marka cadaabtu wuxuu dulqaadan karo cadaabka ilaahay ma jiro waxaan dadka muslimiinta aan oga digaynaa marka heesahaas khatartaas leh yaan marka oga digaynaa heesuhu waa waxyaalaha waxyi ibliis wey oo ibliis ma aragtay uu dadka ku baadiyeeyo heestu waa aragteen waa cajaa'ib bay leedahay markii heesta la dhawaaqo ummadii oo dhan aba isku soo bixi oo maaragtay wada dhaqdhaqaaqi xataa kii macnihiis fahmaynin xataa ilmaha yar 3 jirke uu isruxo inaad aragteen mooy sababta ma taqaanaan waa waxay shaydaan wey waxay shaydaan nin kasta wax shaydaanka istaade wa warka dadka is wada ruuxayn ninkii weynay uu isruuxay kii yara isruuxay rag iyo dumar ilmihi yar yarayn xataa macnaha fahmaynin waxa arkaysaa dad Soomaaliya hees Hindiya ama hees af kale u saaran tahay ama Afrikaankan luqada kamid oo isruuxay macnaheed ma taqaana maya maxaa bacd waan ka helaa leeyahay jalamtan iyo codkani waxaan isku dhacay iyo marka sababta iyo la isku ruuxahay oo uga helaa una ka daalayeenba marka waxay kamid tahay waxyaalaha shaydaanka uu adeegsado dadkana ku dhumiyo wuxuu leeyahay rabbi shaydaanka markii la lacnada ibliis lacnada ilaahay ku dhacday oo asagana ku dhaartay adoomihii ilaahay inuu dhumini intooda badan inay ilaahay ku shukrinayeen inay ku shukrinayeen yaa la yiri baxaleed adigaba inta ku raac adiga iyo inta ku raacday jahannama leedin ka buuxin waxa leedihiin cadaab kaamil marka wuxuu yiri rabbi subhanahu wa ta'ala wastafsis man istada'ta minhum bi sawtik duufso la yiri maarta duufso oo kaxeeso waxaad karto oo bani aadamka kamid codkaada ku duufso la yiri oo ku baadiye codka la sheegi waa si maartay heesaha way heesuhu la yiri maarta wuxuu leeyahay rabbi adoo shaydaan ibliis hadduu jiro wax ku raaci waxaad ku wadada ku baadin yeelan karto waa maartay maxaa weeye codkaada oo codka waxa lagu jeedaa heesta maartay sidii maartay mufassiriinta ragooda waaweyn ay ku fasirayeen sidii mujaahid iyo غيره bisawti marka shaydaanka yuu qaataa marka dadka dhan ma innahu laysa lahu suldaanun ala alladhina aamanu wa ala rabbihim yatawakkalun kuwi ilaahi rumeeyeen oo rabbi tala saartaan wax maartay awood iyo xujo ku leeyahay ma jiro inuu baadiyeeyo dadka marka loo tuuray uu leeyahay rabbi uu sandan ka lahayn inma suldaanu ala alladhina yatawallawnahu waa kuwi maartay uu shaydaanku uu awood u leeyahay iyo xujo uu ku dhumiyo waa kuwi shaydaanka ka dhigteen xigta sokeeya saaxib gacal iyo maartay walaalka dhigteen inma suldaanu ala alladhina yatawallawna walladhina hum bi mushrikun kuwaasoo inta badan mushrikiin aan islaam ahayn oo ilaahay subhanahu wa ta'ala aan maartay kaligiis cibaadada ku gaariyay saas uu rabbi marka waxa la yiri waxa doonto oo ayaga kamid ah oo ku raacibo warka yeel adu ibliis dowsaale codkaadana ku dowso codka la sheegan maartay maxaa weeye waa heesta maartay waajlib alayhim biqaylika warajilika ku qayli alayhi oo ku jiido maartay fardahaada iyo lugleeydaada nin kasta oo wax fuushan iyo nin kasta oo maartay lug ku socdo oo xumaan iyo macaasi iyo wax ilaahay aragelina maartay la socdana wuxuu kamid yahay ciidamada shaydaanku kamid yahay maartay washaarikum fil amwali wal awlad ilaahay
la wadaag xoolaha iyo caruurtaba oo si oo la wadaagi xoolo kasta oo dariiq xaraam ku keentay ama dariiq xaraam aad ku bixinayso aad ku maamulayso shaydaana shirka ku tihiin caruurtana waa saas oo kale kasoo bilaab markii labada waalid isku tagayeen hadaa bisan ku qaban waaso oo adkaarta aqsan waaso bismillah allah allahumma jannibna shaydaana wa jannib shaydaana ma rasqatana harkaas uu kala shirkoobe ilmo kasta oo zina ku dhalanay sheerkaana maartay sheer leh oo shirka leh ilmo kasta oo lagu barbaariyo waxaan maartay iimaan la'aan islaamnimo la'aan maartay caqiido islaam aan lagu barbaarinaynin shaydaana maartay shirkad leh oo sheer leh ilmo kasta oo maartay qadka islaamka laga leexiyo ama yahuud laga dhigay ama majuus shaydaana shirka leh waciidu maaliyir uu yabo oo filim been u samee been iyo waxyaalahaas maartay oo yabo oo maartay qofka maartay yidiilo aan been iyo marka shaydaanka inaysan janna ahayn ay naar ahayn aakhire inaysan jirin hatta cala laqal kan islaamka wuxuu dhigay war ilmo yaraa tahay dhal yaraa tahay waa toobad keeniye iska yartumo waxoga masaajidka inuu ka reebo iska day waciidu wama yaciduhum shaytaan illa ghurura sabab rabbi shaydaan wuxuu dadka u yaboohi waa maartay khiyaana iyo kada iyo baatil way marka walaalayaal ayadahan wuxuu marka rabbi subhanahu wa ta'ala noogu sheegay ina heesuhu la xarimin oo xaraam yihiin heestu iyo wixii la mid ah maartay wuxuu nabiga sheegay sallallahu alayhi wasallam aakhiru zamaanku marka waxan inay badanay si maanta u aragtaan inay bateen xadiis fi sahih bukhari ku sugan wuxuu yiri nabiga la yakunanna fi ummati aqwamun ummadayda maartay waxa ahaan doona aakhiru zamaanka laga hadlayo ilaan waxaan dhahnay waa calaamo ku tusini saacada qiyaam inay dhowdahay dad ba ahaan doonaan oo baneysani doonaan zinada waxaa moodaa maanta inay shac tahay dadka islaamku way iska ilaalin jireen way ka xishoon jireen ilaahay ka cabsan jireen subxaanahu wa tacaala laakiin waxaa moodaa maanta inaysan dan kale hayn xishoodkii ceebtii xaaraanimadii hataa maaragtay wix waa dan laga mala iyo wal xariirta xirashadeedu ilaa raggan ummadan raggeedu waa ka xaaraam xariirtu inay xirtaan iyo wal khamrada iyo maandooriyaha in la baneysan doono iyo wal macaazif heesaha iyo qalabkooda macaazifta waxa la jamcu miczaf waa qalabka la tumay way noocyo badan oo kala duwan yahay magacood hataa ilaa 20 kor ay dhaafay oo maartay ku kastaaba qalamka la garaaci kaasa macaazif la yiraa marka aakhiru zamanka markii la gaaro qiyaamo ay soo dhow yahay waxyaalahaas la baneysan doona wiir nabi sallallahu alayhi wasallam maantuna dad badan baaba waxay ka dhiganayaan xirfad waxay rabaan inay ka raadsadaan bil waxay rabaan inay ganacsi ka raadsadaan nabi maxamedna saanu kaliya maartay xadiiskii maartay abi umama oo sheekh albani rahmatullahi alayhi xasan ka dhigay wuxuu nabiga yiri sallallahu alayhi wasallam la tabi'u alqaynat gabdhaha heesaan ha iibinina maartay wala tashtaruhunna ha soo gadanina hana sii iibinina hana soo gadanina hana barina khayr mal yiri nabi sallallahu alayhi wasallam ganacsi maartay ay maartay kamid yihiin wala khayra fi tijaratin fihinna wa thamanuhunna haram xadiiska waa lacagtaas kaasoo gashayna waa xaraam income kaasna waa income xaraam way mar hadii xoolaha ku soo galayeen xaraam yihiina maartay aakhira waa lagu cadaabi oo waa lagu naari heesuhu waxay leeyihiin qatar iyo musiibooyin iyo halaag ay leeyihiin oo nabiga hadalkiisa waxa kamid ah sallallahu alayhi wasallam xadiis saxiix sayakunu fi aakhir zamaanka waxa dhici doona khasfun dhul gariir in dadka dhulka lala gooyo ama dhulka lala gariiriyo waa aragteen maanta dhul gariirka soo u batay waxa badi keenay waxa kamid ah macaasida iyo xumaanta ay koow ka tahay hees dhul gariir dhici doona waqadfun in maartay kor cadaab laga bamgareeyo dadku cadaab dhagaxaane oo kor ka imaan iyadoo naar way maartay ama marka gaal ha ku bamgareeyo ama maartay ilaahay kugu soo dajiyo cadaab kor ha kugu soo dajiyo ummadii loogu soo dajiyay waxa dhici doonta way rabbi in dadka kor laga bamgareeyo u fiirsada maanta dunida muslimka wadamaha islaamka maanta waxa ku socda oo maartay bamgarees diyaarada maalaba inta soo taagan ya bamgareynay iyo madaafiic badaha laga soo tuuri iyo sawaariq meel fog laga soo tuuri ya maar wada bamgareynay tii rabbina u dhimantahay marka waxa dhici doona waa masqun dadka in la bedelo oo dadku say bani aadam u hayn xayawaano kale loo bedelo ama doofaara ama daayeera ama xayawaano kale in la og yahay waxa kale culimadu ku fasireen masqigaas waxa soo gali qofka in qalbiga laga bedelo suurad bani aadam yahay suuradiisu waa suurad bani aadam laakiin wuxuu leeyahay tasarrufaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo qalbigiisu qalbi shaydaan alla dadka noocaas maanta badana koorma arintaas ay dhici
wuxuu yidhi nabigu sal ly slam idaa daharat ilmacaasif marka ay maaragtay muuqdaan oo shaaca maaragtay ay shaac ka bax noqdaan waxyaalahan giitaha ee la tume waxyaalaha qalabka heesa ay wataan wey kow walqaynaat iyo gabdho heesayaal ah gabdho islaamku inay asturnaadaan xishoodkooda adaabtooda la ilaaliyo gabar heesi oo laaqine markii la arko wastuxilat ilkhamru khamradii iyo maandooriyaha markii la baneysto ay arrintaas dhacaysaa u yihi nabigu sal ly slam arrimihiina cayaanan yaa u dultaagantihiin ood aad arkaysaan walaalayaal heesuhu marka waxay keenaan qalbiga ay fasaahidiyaan oo munaafiqnimo ay qalbiga ay maaragtay ku abuuraan sidii dad badan oo salafka ka mid ah culum badan ay sheegeen si cabdullahi ibn mascuud iyo keyrkooda heestu qalbiga bani aadamka waxay ku abuurtaa munaafiqnimo saa darteed gar ma gelayso diin ma ogolo xaq ma ogolo aayad ma ogolo sidaad maqlayseen waidaa tudlaa calayhi aayaatuna walaa mustakbira uu jeesan asoo iskibrini sidii waxaa moodaa inuu maqlaynin ama uu dhagoolo yahay sababtoo magaran heestu qalbiga waxay ku afuufaysaa munaafiqnimo heestu maaragtay qalbiga waxay ka tiraysaa jacaylka qur-aanka kariimka maxaa yeelay heestu waa waxay shaydaan wey waa kii lalahay wastabsin man istadacta minhum bisawtig ninkaad duufsani maaragtay duufso oo adig ku raacay adoo dulliya shaydaane codkaada oo heesee marka waa waxyi shaydaan waxy qur-aankana waa waxyi raxmaan waxyu raxmaan iyo waxyu shaydaanna hal qalbi ma wada gelayn marka qalbigaadu bal dib u milicsee waxyigee ku jir waxyiguu jecel yahay inuu akriyo la noolaado dhegeysto macnihiisa fahmo ma qur-aanka mase waxay shaydaan war shaydaan intuu ku gala war shaydaan soo ma ogidiin aabbaha annaga ibliis labadii waalid inuu jannada ka soo saaray deginka annaga asalka inuu ahay maaragtay jannadu ninka qaxootin naga dhigay ee adduunyadana mashaakilkeeda na keena soo maha markuu rabbi ka hadlayay dardaarankii muxuuna yidhi yaa bani aadama maaragtay maaragtay shaydaanku maaragtay muxuu labadiini waalid uu ka soo bixiyey jannada yaa bani aadama laa yaftananakum shaydaan bani ilmo aadamow shaydaan yo idin fidnaayin yo idin beleeyin kama akhraja abawaykum min aljannati labadiini waalid suu jannada uga soo saaray yanzicu canhumaa libaasuhumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa soo labadiini waalid ninkii qaawiye sooma oo mar dharka ka dhigay oo jannada ka soo saaray maar inahu yaraakum wahuwa qabiiluhu min xaysu laa tarawna uu idin arkaa asaga iyo ciidamihiis iyo colkiisa meelaydan arkaynin marka shaydaan cadowkaas weeye waxaa kaloo ilaah yidhi afatattakhiduuna waduriyatahu awliyaa ma shaydaan iyo caruurtiis yaad ka dhiganaysaan gacal iyo sokeeya iyo saaxiiba maaragtay min duuni aniga sokadii markii ilaahay aad ka tagtaan miyaad la saaxiibaysaan shaydaan iyo caruurtiisa wahum lakum cadow asoo cadow idin ah bisa lidaalimiina badalahu liya rabbi alla daalimiinta waxay bedel qaateen xuma oo inay rabbi ka tagaan qur-aankiisa ka tagaan islaamnimadii shaydaanna maaragtay ay la saaxiibaan marka qur-aanka wuusaan sheegnay waa waxyi raxmaan heestuna waa waxyi shaydaan laba qalbina hal qalbiga kuma kulmi karaan mid un baa maqan marka inaad tino muslim baanahay heesna waan jeclahay waan dhegaysani qur-aanna waan rumaysanahay arrintaas arrin saxe maarata heesuhu maaragtay waxyaalaha ay keenaan waxaa ka mid a sidii maaragtay ibnu qayim raxmatullaahi caleyhi uu sheegay wuxuu yidhi waxaa heesuhu tajrubaan u haynaa aan ognahay oon aragnay annaga ina lamidaba inay maaragtay keenaan ay sabab u yihiin dadka muslimiinta inay cadow ku dirmo cadow qabsadamo ayaga wadamahooda markuu heestu ku badato oy dhegeystaan waxyaalaha keenu ka mid ah heestu waxyaalaha keento waxaa ka mid a maaragtay abaaraha heestu waxaa ka mid a waxyaalaha keento in la waayo madax fiicanba oo caadilin ah madaxda inay xumaadaan dhulgariirkaad maqlayseen maaragtay iyo in laisbedelo oo axaadiista nabi ku sugnaay iyo maaragtay dadku in kor laga bamgareeyo marka heesuhu maaragtay waxay soo jiitaan shayaadiin haddaba gurigu hees ka shadantow ama telefishin ama raadiya ama qalab kale ogaaw inaad shayaadiinta soo dabahaso oo shayaadiinta gurigaada ugu yeeraaso malaa'igtuna meesha ka bixi maxay le waxyaalaha dabankana garaacayo shaydaan guri oo saase ma soo galaan malaa'igtu maaragtay laba gurigo ma galaan guri maaragtay heese ka jiraan iyo guri ay ku jiro markii inaad gurigaada malaa'igta ilaahayna ka saarto shayaadiin aad oo maaragtay hey ku tiro aad ugu yeerto waxyaalaha la yabka gurigii marka saas u daayo caruurtiisu waxay ku jiraan haddaba madraso shaydaan ay ku jiraan caruurtii marka kasoo bixi doonaan kasoo qalinjabin doonaan maxay tahay ilmahaas soo ilmo ayaan dara ma noqon doonaan marka ubadkan muslimiinta arrintaas yaa lagu barbaarinay walaalayaal waxaa marka ummadii oo dhan waxaa lagu beleeyey ihtigaal horaana waa gaaloobay maca dembi ka weyn ma jiro gaalimo la geli
waxaa la yaab leh marka dadka muslimiinta maanta meel ay joogaanba qur-aanka ilaahay markay ka tageen heesuhu saas maarata u jecel oo samaynayeen oo guryahood meelahood gaarigiisa kii khaaska kii kale ganacsiga gurigiisa meel kastaaba maaragtay xataa masaajida ilaa lala soo golo ay ummadda ay ku belaysan yihiin marka arrintaas iyadana shaahid aan dad qaar waxay leeyihiinba waxay heesta u dhegeysanayeen waxaalaan qalbigooda ay ku qawoojinayeenba heesuhu sideedaba inta badan waxay keenaan zina ay sababaan zinadu iyo faaxishadu iyo foolxumada ay faafiyaan soo midaan arkin dadka heesuhu inta badan jecel ay ka hadlaan jecel ay ka hadlaan sida hadda beryahan waxyaalahan soo kordhay oo kamidka la yaabta ay kamid tahay heestan jaceylka la sheegayo oo la leeyahay muxuu ahaay maaragtay muxuu ahaay maaragtay barbara iyo tuurta barbar baa iyo tuurta waxaan u arkaysa wax uu isa sii daadanay qabababax war maxaa wax u jira maaragtay waxaa ii tuurtay barbar ilaa wax uu lugaha sii fataligi war maxaa dhacay ummaddu culimadu way fahmi waayeen markii dambe loo fasiray war heesaasaan soo baxday oo la leeyahay maaragtay anoo qarqar u siixato anoo maaragtay jacayl sarsar iskaga xiray anigoo maaragtay uu qalbiga iga soo galay oo maaragtay markaasuu qalbigaygii maaragtay dardar geliyey marka wuxuu ii tuuray jacaylkii barbar arrintaas yaaba hadda beryahan miiska taagano dadka say u dhegeysanayeen inaad yaabayso oo la leeyahay inta dhegeysani 3 milyan iyo ziyaada weyn 3 milyan yaa ku xidhan la leeyahay arrintaasaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo waa ila soo maqlayseen sharciga islaamka iyo xukunka walaalayaal oo arrintaa ka toobadkeena waxaad ogsoontihiin bani aadam cimrigiis waa yaryahay acmaaru ummatihi maa bayna 60 wa 70 maqaliil maytaas weeranab ummadan cimrigeeda waa 60 iyo 70 inta gudbi waa yar tahay cimrigaasaa u yar inaad maaragtay kala hortagto ilaahay dagaalan maalinta adduunyada lagu keenay ka bilaabato minus cumrigaada ku dhici maalin kastaaba inaad ilaahay u sii dhawaanayso aad adigana si khilaafaaso kala sii tagaysaan war Allah adduunka ku kala tagtaan si aad oo la kulmi kartaa arrinta ninka aqli leh quraanka in badan baarteen afala tatafakkaruun miyaad fikireen inta ninka isweydiyo war maalinba maalinta ka dambe intaan u socdo ilaahay aan u socdo war Allah maalin kastaaba u sii dhawaanayo u socdo col inaan nahay suurtagala inaan adduunka ku khilaafo suurtagala adduunka waan ku khilaafay aan dhinac ka mareen seen oo la kulmi raba war arrintaas intaysan dhicin walaalayaal waxaan leeyahay dadka muslimiinta arrintaas ha ka toobad keenaano ha maqlaan xukunka aan ka sheegnay iyo aayadaha iyo axaadiista maaragtay wacdiga iyo goodiska ku soo arooray dadka walaalaha filimkaas dhigeen waxaan leeyahay toobad keena toobada nii furan soo ma ogtiin inuu yidhi nabi sal lla ly slam maaragtay man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wisra man camila biha ninkii xumaan jideeyo wuxuu leeyahay xumaantaas dembigeeda iyo nin alla ninkii xumaantaa qaatay dembigooda uu leeyahay war dembigaada baad ka bixi karine 3 milyan iyo 500 oo qof oo ku kastaaba dembigiisa dembi la eg lagaasiin saad u qaadi kartaa waxaas maad qaadi kartaa taa macnaheedu soomaha aakhiradaadu inaad hoojisay aakhiradaada aad ku ciyaartay adduun intuu ku geeyay intuuna kula gaari intaad ilaahay oga fakane soo ma ogtiin inay gacmahan hadli doonaan oo lagu hay marqaati kici doonaan soo ma ogtiin inuu ilaahay quraanka noogu sheegay inuu jirka hadli doono bani aadam ay dhigaha hadli doonaan ay indhaha hadli doonaan maar ويوم يحشر عداء الله الى النار فهم يوزعون maalinta cadowga ilaahay la keeno qiyaamo ayagoo la isku kuuse maartay maalintaas فهم يوزعون حتى اذا ما جاءوا شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم ما كانوا يعملون waxa ku marqaati kici haragooda haragaad iskama ilaalisa marka xumaan sameyn jirkaadu maqaarkaadu dhigahooda maqalkooda waxay sameyn jireen oo bay kugu marqaati kaceen وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا وعدهم حنا ugu marqaati kacdeen قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة قال لي واحد كستاك هذا الشيء نجا هذا الشيء ومرك هرب إذن أبوري يا من إسك إلى لين ميدا إسك إلى لين مرك واحد سمين يسين وركا وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين ما لها صحن عاد إلهي ملاسين ووحنيها لاقي أو نقطتين قوة قصارى ما أنت النار تكوار فيصبروا فالنار مثوى لهم إلهي حتى يصبران مكان كود يهوي كود يقول كود والنار وإن استعتبوا فما من المعتبر هداي أي دمعان إن رلا كينان أو إرجع كينان أو إلهي إن إسكو ديبان لجمع أقبله صوبته آخر على جو النبي صلى الله عليه وسلم ما لم بوحير وقصله ما دوي دسان ويروح عنكو قصله ما كسالير يا رسول الله ما رت لما ضحكت رسول الله ومحاتكو قشي محاكو قصة شيء وحير وحنكو قصله يا ما رتي أدونك
waxaan la yaabay yiri oo maartan ku qoslahayo dooda adoonka la tagay uu la geli doono maalinta qiyaamo rabbigiis uu leeyahay rabbiyow Soomaaliya ballan qaadan inaad idulminaynin uu leeyahay rabbi wuxuu leeyahay bala ha waa ku ballan qaadan inaan ku dulminaynin marka wuxuu leeyahay maanta maartay ma aqbalay marqaati inuu ugu marqaati kac waxa naftayda ahaan Allah muxuu ugu jawaabay maartay subhanahu wa ta'ala أوليس كفى بي شهيدا وبالملائكة الكرام الكاتبين أنا يا ربي كوغو مرقاتي كعمية كوغو فلان يوم ملائكتي قرياشة ونكسن حالك قبطة جواب كما بحنا أرنت ركوع العلن إلا وصما إبلا قادن إن مارس إدو المنين وحربا إنه اسمه مرقاتي عن عدك لنفتي دمويد برضو حين صلى الله عليه وسلم فيقتم فا وتتكلم مركانه أفكي سالحير حبنيه سكالي يا هضلاين وحال وحو سمي وحال وحو سمي مركز وليه هاي هلاك إذن كدعي وفوقاشا عذابك كفوقاتان إذن كإذن دفاعي إذن كانوا إفضل حسانة هذا مو نارتا ماشا كقشان بانك قلي مركا أرنتاس انت ولي إيمانا ولا ليال ودوكسون تهين قالوا هاتين إنا يتمنين هاي مالنت قيام محي مسلموهانين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين وحابضا قالوا إنا يتمنين هايين وجعلان لاين الأدون كمركان جوغني محي مسلموهاني وين مالنتو قالكو ساكو على أضو مانتا مسلمة إنا اسكو بوس نقطان inaad wixii maartay isku naarta jahannam isla gashaan waa ayaan dara ka damayn saadarteed waxaan leeyahay dadka muslimiinta heestu sidaas xukunkeedu ogaada ka soo carara ka toobadkeena dadkaas muslimiinta 3 milyan ku xiran war ka toobadkeena heestaas maartay wuxuu ii tuuray barbar nimanka walaalaha dhigeena waxaan leeyahay ka toobadkeena intay goor tahay ma ogtid meel lagu soo jiro naftaadu gacanta rabbiga ku jirtaa ha dhimanin adoo toobadkeenin waxaad noqotaan maartay ninka ay waxsho وحشي نين الذي أدون حبشي وهاي وحود اللي مارت سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب يوم ما أنت وحود لي سجار أهانات مركو أوقات يود لي ومركو مسلمين تعرف تاس كل حبسة نبي محمد وكيل كل حبسة يعرف تاس لوي حمزة أديركيز وهذا نن قطر هاي بندولها مسلم كهاي وحشي مركو نبي وش هيك سدو ود لي قابك سو أوقات بدي هدو إسلامي شرع إسلام كمارته وحبل لك ما كمان كرو توبدي سنة محقوف النقف ونو إسلامي لكن حول النبي وجهاد إيجا قري أنت ماشي جالس سنتاي أو فكرة وحش وحوك مركا إلهي وافجي أنو ده وحن أو آري حمزة ننك قال كأدونك أو قد بدن وقاله وحو أو آري مسلمة الكذاب أو شاكتي نبي نما ولا عليها مركا وحن ليه هاي وحو إلا طوري بربر لجان ننك مرها له iyo ninka jilayowa arintu meel sahlan ma joogto 3 milyan iyo bar nin kastaaba dambigiisa markii lagu soo kaxay intee joogto xaqoosanina laakiin ilaahay wuxuu leeyahay maartay qul ya ibadiy alladina asrafu ala anfusihim waxa ku tira adoomeyga naftooda ku xadgudbeen la taqnadu min rahmatillah ilaahay naxariistiisa ka qaasanina in la yaghfiru dhunuba jamii'a dambiga oo dhan ilaahay dhaafa innahu al-ghafurur rahim waxa toobada ka dhigtaan inaad maartay وحسن iyo maartay hadal san iyo hadal toobad leh iyo hadal diiniye inaad muslimiinta isku da'daan inaad maqashiisaan arintaas ka toobadkeena toobada way furan tahay muslimiinta meel ay joogaanba heesu waa waxa maartay qatartaas leh umada baabinayso jiilka baabinayso ubadka baabinayso waxay shaydaan aan ilaahay uga toobadkeeno si gaar ahaaneed heesta barbar oo maartay baaxadeed la arkin say dunida ku soo gashay إلهي لوغا توبد كانوا انت دغيستي يو انت دغتي يو انت مرها ليوا إلهي نغا اقبل سبحانه وتعالى إلهي توبدنا وافجو مسلمين توارفاتين يملا جوغام عذابك اخر ولا غارن ادونك عذاب او سو بخ نينكا باهن وا مسلم نينكا قخوتيغا وا مسلم نينكا دغال ku socdo wadankiisa waa muslim ninka bamgareynta ku socoto waa muslim waxa keenana waxa way waxay maarat cuqubad diineed ku dhacday ballantii ilaahay ka baxeen marka toobadooduna waxa way in islaamka loo soo noqdo كتابك الله سبحانه إلهي قلوب تانا كتاب كيسا كتوسيو إلهي اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم